shirkaddan walaal aan ka hadlayno oo AWS la yiraahdo waxay leedahay beero waaweyn oo daabaca lacagta cryptocurrency la yiraahdo ama digital money ama al-umla al-mushaffara magacyo badan bay leedahay adigu dhanka rabta u qaado lacagta digital money-ga oo ay daabacdo ilaa lacaga 6 bay daabacdaa oo bitcoin ka mid tahay oo litecoin ka mid tahay oo hadii la ku rooyay ethereum ka mid tahay oo bitcoin cash ka mid tahay bay daabacdaa lacagaha markii la soo saaro oo blockchain-ka laga soo saaro oo beerahaas waaweyn ee teknolojiyadda ah ee shirkaddu ay leedahay ay lacagaha soo saaraan wixii maalinta la soo saaray baa la iibiyaa markii la iibiyo lacagtoodii markii kharashkii wixii baxay laga jaro iyo korontadii iyo manaamanaadii iyo shaqaalihii ayaa waxaa loo qaybiyaa dadkii sheerarka lahaa ha yaraadeen ha badnaadeen annagu markaan shirkaddan soo gelayey anugu waxaan u soo galay inaan mayninkaa ka qayb galo oo kontrakti ku darsado oo sheer ka qaato oo maalin walba lacag faa'iida aan lacagtayda ka helo oo intaan mayninkaa qaybteeda qaato nacfigii ilaahay iga siiya aan qaato ha yaraada ha badnaado baan u soo galay qofkii marka aniga i keenay wuxuu iga qaatay ku dambaabi maayo waayo waxaan u baahanahay buu ii keenay qandaraas shirkad laga qaadanayo faa'iido laga helayo qandaraaskiina waan qaatay waxaa marka halkan yaalla walaalle brodhakti dadku qaadanayaan oo maqsuud ah kayrul maqsuud hadduu yahay meesha kuma jiro haddaan brodhaktiba jirin meesha ma taalo waxaas oo dhan shuhubay soo gelayaan ama xaaraan maqdaca waayo haddaan brodhakti meesha ool xaaraannimadiisa anugu wadaadka doodaya ma arag haddii brodhaktigu yaallo sida shirkada haddaba waddanka marmar lagu sheego brodhaktigii meesha waa yaal laakiin maqsuudku asaga ma ah markaasna waxaa ku jirta khilaaf laakiin halkan waxaa yaalla brodhakti maqsuud ah dadkana annagu waxaan u sharaxnaa oo keli ah waxaa weeye inay kontraktiyadaa shirkaddu ay dadka daaqadda ayar ay u furtay oo ay dadka ugu tala gashay oo ay dadka siisay in laga faa'iidaysto oo lacagtaa cryptocurrency-ga ee la mayngaraynayo ay sheer ku darsadaan faa'iidadii laga helo wixii lacagtoodii ay abuurtay lacagahan dabcan waxaa lagu sameeyaa waxa la yidhahda hash power marka lacagtaadii maanta meeqa hash power bay samaysay halkaasunbaa laga eegayaa wixii adiga kuu soo baxayna shirkaddu wax yar oo ka mid ay ku siinaysaa markay kharashkii ka jarto iyaduna faa'iido qaadato ba adiga percentage-na lagu siinaya waayo adigu waa iska fadhidaa waa laguu shaqaynaya waxaa yaree marka lacagta iyada alla nagu siiyey inaan meesha ka qaadanaan u soo galnay haddii marka waxayna siisay shirkaddii waxa la yidhahda affiliate program waa optional wey ama adaa khiyaar haddii aduu markaad dheregtay oo mayninkaaga iska guratay oo barwaaqadii aad cuntay aad dadkii kale la wadaagtid baa lagu yidhi oo fursadda u sheegtay kumushin baan kaa siinaynaa middaasuna walaala waxay la mid tahay nimanka shirkadda telesom marketinka oo ay hormuud oo kaararkooda iyo internetkooda iyo xayeysiiya oo lacagta ku qaata wax problem inaysan ku jirin baan insha allahu tacaala u malaynayaa ilaahina waxaan ka rajaynayaa sidaa anugu aanu arkay markaan baaritaan dheer sameeyey inay noqoto insha allahu waana wixii ma garanaysaa kale oo aad soo hesho waa ku soo dhowaynaynaa arrinta xaalad iyo xaaraam waa arrin muhiim ah lacagaha dijitaalka ah oo hadda annagu aan ku dhex jirno waa marxalad cusub bay hadda ku jiraan waxaa weeye haddaysan lacaga noqon hadday lacag noqdaan xukunkii lacagtay qaadanayaan oo si lacagta looga saka bixinaya si lacagta looga dhaqmayaa hadday lacag noqon waayaanna badaacay noqonayaan oo brodhakti bay noqonayaan waayo shirkad baa iskale qiimay leedahay waa wax value leh brodhakti bay noqonayaan sida raashinka iyo badeecada loola macaamilaya marka mar walba waa shay xalaal ah idinka laftiinuna macluumaadkaan idin siiyey ha ku ekaanina ee baaritaankiina ku darsada waana mahadsantahay